dawada ay ku soo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeena waa joog waxa la jooga Cabdi Wahab Nkrumah oo ah halgama ku biiray SNM 1982 ama 1982 sida aad arkaysaan ba hadda waxan gacanteeda ku haya sawirkan oo ah isagoo daayay waa kan waa isagoo daayay waxa xilligu ku biiray SNM waxaan filayaa in aad dhamaantiin la arkaysaan inuu daayay yahay imkana dawaab u gaboobayo waa weydiin war rabi doonaa weydiin hor fadhiya maanta Cabdi Wahab Nkrumah waxaanu marti uga nahay inuu inooga warramo hawlihii iyo halgankii SNM intaynu ka gaadhnay insha allah Cabdi Wahab soo dhawow okay Cabdi Wahab xilli maad dhalatay halkeed ku dhalatay way bismi illaahi raxmaan raxiim aad baan runtii ugu mahad celinaynaa TV-gan inuu ururiyo taariikhdii dadka marka waxa weeyaan anigu waxaan dhashay lixdameedii waxaan ku barbaaray Hargeysa iskuulka hoose waxaan ka galay Casablanca iskuulka la yiraahdo oon soo wareegnay markaa aabbaa ka shaqayn jiray Shell kambanigaas uu ahaa madax sare Allah u naxariistee marka waxa weeyaan xamar markaa loo bedelay lagoo yaryar bay ahayd marka iskuulkii dhexe xamar baan ku soo qaatay waanu soo noqonay iskuulka dhexe iskuulkan hadda loo bixiyey gacmo dheere oo la oran jiray galeriska ayaan markaa nimid markaan dhammaynayna waxa ku beegantay xilliyadii waxay ahayd ay socdeen markaa macadka culunta caafimaadka ayaan galay kaa ayaan dhammaystay kadib ayaan shaqo galay dowladda aan u shaqeeyey qaxootiga ayaan ka bilaabay awl waxayd waa la isku soo qori jiray xarumaha qaxootiga halkaa ayaan ka waday caafimaadkayga iyo dhakhtarnimadaydii kadib markaa waxa weeyaan sidaan idii sheegayday barbaarintaydii maadaama Hargeysa ahayd iyo quruxdaydii intii kalena aan halkaa ku jirnay waxay noqotay markaa qaxootiga waxaan ka bilaabay shaqada meesha lagu yiraahdo Alcadays oo Jarmal joogeen cilad Jarmal ahayd xeryaha qaxootiga waxay Hargeysa jooga kadib waxaa la ii bedelay Arabsiyo oo ay ku taalay xarun kale oo ay ku jiraan ugaasiyada iyo salaadiinta iyo Soomaali galbeed oo dhan odayaal kishii dhaqanka hadday noqoto Suldaan hadday noqoto odayaashaas oo dhan ayaa la ii bedelay oo gaar loo danaynayay Arabsiyaan markaa muddada dambe ka shaqaynayay ilaa iyo marka dambe aan ka tallaabayo maxay wax weyn Soomaali galbeed oo dhan halkaa ayay wada joogtay wixii bacmiis tala Hargeysa malaha guryaha laakiin Arabsiyo waxa degana waxay salaadiinta Soomaali galbeed oo dhan hadday tahay qayb kastaba oo Soomaali galbeed ah hadday tahay dhagax buur hadday tahay awaare hadday tahay jigjiga adigu Soomaali galbeed intay ka kooban tahay oo dhan xaggeenan qaxootinimadu soo gaadhay oo dhan baa joogtay hadday tahay Red City oo xaggaa dhulkan dir daba iyo wixii xaggaa ka xiga markaa taa ayaan ka shaqaynayay oo ay ahayd iyadoo dees halkaa waxa loo sameeyay wax kale ma sidaan hore u sheegnay Soomaali galbeed dee waxa weeyaan Howdy Reserve Area jiraa awaara jirtay markaa saasaa dadku ay isugu dhex jireen oo dadka Soomaaliland maanta degan dad fara badan baa deereer awaara ah markaa kamnaashaasun baa ahayd markaa wixii ka dambeeyay Arabsiyo oo xerada ahayd ayaan joognay oon ka shaqeeyay oo qaxootiyada ahayd oo anigii markaa Arabsiyadii ka sheekeynayay marka qaarkood ay garanaysaa in Arabsiyo ahayd xarunta qaxootiga ay joogeen oo ka duwanayd matalan meelaha kale oo taas way ka koobnayd xeryaha kale waxa deganaa ilaa 100,000 kumanaan kunba meelaha qaarkood ku jiray oo kale Alcadays oo kale Laas Luur oo kale Darya Macaan oo kale marka laakiin kan way koobnayd wax weyn madaxda keliya ayaa halkaa loogu talagalay siyaad darre ugu talagalay iyadoo meeshu ahayd meel beerilay oo khudrad iyo dhul dhulka khudrad ka soo bixi jirtay ay ahayd ayaa odayaasha
لعلامتي يدو ماشون أودويد لامي جونا دمرية ودين علامي جمر كلا جاي قدرنا شيء كستبا دول لقون نصتو وكلا إحدى سدا دالحيس كينو كلا أمد دالها نقطة أما عرقابو كلا نقطة عرقابو كلا يو فوجان توم بيه هيدي لكن دوا دول في عناية دالحيس كوا كلا مركم وضل أنت على جاي بعدين لوجين حلقة لكن هل كان لو مال كستو كله مقال الهرجيسة وحطي هذا سال الدتيو كرتشات كها مركا تاسع هيد ولا الدتيو حصله. okay. إيه واحد يقول مقالة إن أسلم كبيرتي كوني سجال بقول يلا بيا سديتن كي. بل كور. بسم الله الرحمن الرحيم ولا مركا عرب سيو أنشوقني أي هيد لبيا سديتن كي ويا هيد ومركي حلقن كن دي بلاب مي أما أشيد ميسي مركا لبيس ديت كي وحن كذا بيروح ويا الماشة وحن كذا كم بهيد لبيس ديت كي بهيد عربسيو أي كبلا ميسي سدي أن يجي شيء جي دي عربسيو هيد مال ده كحول تيجا شجوعان أو أن كشقيني عف ما ذهان وشقيني مركا يضع أن فنتي مركلي لهذا وحويا دوا حلقة مركا أن فريش كها oo aan aad u dadali iyadoo aan ku jiro dadka firfircoon ama dhalinyarada firfircoon iskuulka markii ku jirtay dhalinyaradu hadii la yiraahdo in la higsanay mitel jeclaa horumarka iyo wadaninimada runtii waxaan garanayaa maalmaha qaar kood laygu abaalmariyay dhir beeristo kale in iskuulka Casablanca ku jirnay oo kale kasabal baraal ku yaala xamar xamar ku yaala xamar dadkan garanayno kale inaan u sheegno iskuulkeygii hoose xamar waxa lagu waa la tartami jiray wadannimada lagu tartami jiray mitel nadaafad oo kale maalinta maalmaha soo kale wax la sameen jiray in fasalada tartami jiray marka runtii wadannimadan iyo waxaan aad bay igu dheerayeen dhalinyarada marka iskuulka marka la siinayay in las aalam ba marka lagu doonjin jiray moqta in fasaladu markay tartamaan waan si xusuusnahay marka waxa uu dhalinimada soo jirtay ayaan meeshan marka aan nimid arabsiyo waxaan jeclaa marka in dadka anigu waxaan soo bartay waxa waa caafimaad qofka bini'aadnimka ah in la badbaadiyo ama badbaadadiisa ahaato marka arabsiyo marka waxa soo kaahay baa soo socday marka kaahay halganka soo socday tala waxaan xusuusnahay maalinta aan ii sheegay hadalkayga hore uu ku jirtay ay igu yimaadeen waxaan u sheegay marka meesha arabsiin la yiraahdo may lahayn dadka shicibku meel laga daweeyo laakiin qaxootigii way lahayn marka waxaan ku yiri maadaama dadkii meel ku wada nool yihiin annagu waxaan daweynaynaa dadka dhammaantiin laakiin si khaldan baa dadka qaxootiga oo kale loogu sheegayo idinkaa waxaan la idinkaa kaasoo kale marka in markastaba ay isku horimaadiyo ay imanayeen anna waxaan eegayay in dadku wada noolaadaan oo wada noolashahooga ay samaysmaan marka maalin baa waxay yimid fuusiya aabaheed xaji aadan iyo samsam cabdi aadan wasiirkii xilligaa waxay ahayd halka iminka stationka uu ku yaallo new hargeysa ayaa la oran jiray rugta kutubta iyo hidaha dhaqanka marka iyada haysatay isaguna meesha la taliyu ka ahaa oo dee laamahan matalan hidaha iyo dhaqanka iyo kutubta wax weyn bay ahaayeen waxaa ka mid ahaa dhinaca kale wixii ka xigay guriga iminka la qaatay ma garanayo wax qaatay ee wareegsan wuxuu carwadii haa oo loogu talagalay buul dhaqankii iyo ayuu matalayay runtii marka waxa weeyaan halkaas ugu yimaadeen marka odayga ayaa dawad doonayay duwiin aad u fiican baan anagu haynay oo qaali ah oo marka dawo ka mid doonayay ayay yimaadeen marka hortaydoo kale shaxda ku ciyaari jireen hadda waa maxay ilaa ninkan oo garanaysa la siinayo dawada marka markuu qaatay bay buuq sameeyaan odayaashii oo dawada anagu baale iyo waxyaala caynkaas oo kala marka waayaha iyo waqtigu sidaas u badnaa una soo jiray u soconayo isdaba yaalay marka waxa weeyaan waxaad arkaysay sida dadka
نلش أي أحد حل جاه سكره مركا تود بقاتين هل كي أبوق أي كريان أي رهدين وا عين كاسو مركا الدقمة دو حاجته بولة لون حاجته أو لا بحد دقلا مركا مو هين مركا برساب ما هين برساب كو مركا تلاونا بيو نقطة لكن مركا وح الله بحد دقلا مركا سكبي لقى سكتي هبين كبيو يمد وح المحل عاي وح نقول ديو حويان أنو عفمات بانها عفمات كله حويان ما كلا له الدين يو قبيل يو حنوردن وحن قف بين آدمية أي الله يدرى وحن تصالو سوقاتي حدي توبيان كاسم أنت لا وقف أه وين دوين يعني بين آدمي وين لكن أنا قومي إيه يو عفمات كاي فرايا إن إن الدين لهين إن إن لهين مقرن ساعين وح كلا مركا سوق آدو عريسن وضياش شو عين كانوا مركا وضياش شنو حوين دو حين وضيال مضحه مال توس بحمل ولا هل تشرين وعدة دونان مقرنسة ما يشوك تشرين مركا وحي لأن كان يوانين ديغان كي يوحي أرنم بنوكو كعيي مركا تاسي كو أندعونيين أو حوين عرب سي مركا تشوكتو وضيق أركي أغير كي قوات دي بيريليا مركا دي كي بيريليا بوحي كو لهدين دي سيال قف كان سيال لولا هاد ليا مقرنسة مود تا ايا كانتي ربشد ايو مقرنسة مالنتا بوقا مركا وحيلاها ساس تريون كا سي قرن ايا حلية دا اي وحاني سعودين وحويان دي وحلا مراي اي محاكو كالفيو السبب عدو دولة ديو شغين ايا او ديگا اندن چوغا او ددن ومسولا انا تلاوضو اي وسؤال اذا في عوين runtii wax weyn dadkeen wax moodaan in iska timid uun in la iska magalanaysa een talabo ma yihiin wax ayru la iska jeclaystay laakiin waxay wax runtii dadka iyo dhulka iyo waxo dhan ku jiray een oo deewaanigi ku sheegayay wax weyn dadka imey kibrin ama kibir ma yihiin laakiin marka aragtay wax saansantii taagan ee qaloocna wuxuu ka dhacay waxay ahayd intii hore midtelen 77kii wixii ka horreeyay ee lagu yiraahdo dawladda fiicnayd kacaanka fiicnaa waxaan lagu leeyahay marka ruushkii laga saaray meesha ayaa waxaa loo dhaqaaqay qulun iyo qabiil iyo kala furfur baa loo dhaqaaqay oo wax weeyaan in dadkii wadanimada ahaa imika markii la gelayay Soomaali Galbeed oo kale dadka Soomaali Galbeed bay ahaayeen waxa weeyaan inta u badan markii leedo maanta waa markii leedo hawdka ama oogo oo kale tii waxa weyn waa dad reer Soomaali Galbeed ah ama hawd yar seefiya ku nool awaro kale ku noola ma jigjiga ku noola waxa weyn aanu ka soo jeednay awiyaashay oo kale waxa ka soo jeedantay waa awaare marka waxa weyn sida oo kale ayaa waxa dhacaysay in dadkan dhibaatadii haysa ay soo baxaysay oo markii deen la galay halganka ama la bilaabay in ay soo muuqatay dhibaatadaas kala qaybinta oo dadku Soomaalinimay u dagaalamayeen laakiin Soomaalinimadii dad baa baabinayay waxaanu seen dhabarka laga jabinayay tii oo markii ay ka hadlinay oo kale Soomaali Galbeed oo kale qayb ka mid ah de wax weyn dhibaatada dadka ku imanaysay ayaa ahayd kalifkana de waxaad hadaan garan waxa soo socda waxaan maalmahaas waxa bilaabmay midtelen wadanka isbeddelay ku socday waniga ku sheegay maamulad tii jiray wax weyn midtelen marka dagaal dhacana dhibteeda ayaa soo baxda wax weyn dadkii Soomaaliyeed ee dagaalamay marka iyaga isku soo jeesteen de wax weyn dhibaato badan baa dhacaysay dadkan aad arkay sidee aamin figa ama jabhadahan iyo dhibaatada la sii dhibaateynayna dabkun bay sii kordhiyeen waxa ahayd lixdankii marka laga soo bilaabo wax soo socday de waxaan oo aynanan wax badan lahayn oo miltelimka waxad ka soo qaada waxad ka soo qaada imika baasaboorka oo kale baasaboorka xamar baa loo doonan jiray jaamacad halkan ku ooli jirtay may jirin waxa weyn waa in jaamacaduhu xaggaasuun ahaadaan midtelin tacliinta xitaa imika maanta jaanishadana haystaan dadkan iyo jaamacadaha dhiganayaanay kan samay may jirin xamar baa la tegi jirin ciddii magaraansaa jaanisasha ama ka gaari kartaa marka waxaad cadaadis ama se
goorta la isugu geliyay oo la isku lisay dadka deegaanka iyo dadkii qoxoontiga ay la dul keenay arintaas dad badan ba ayaa arinta kolba dhinac ka istaaga deegaanka joogto aad ugu mas'uul caafimaad baad ahayd dhun iyo muqor baad ahayd bal arinta waxaad samaysaa yaa dadka goorta isugu geliyay walaal waxa weeyaan waxa isku geliyay waxa systemkii jiray ama regimekii maamulkii ayuu ahaa si uu isagu usii raagana uu doonayay qorshana uu kala ahaa dadkan oo maalin horena waa nigii sheegay dhibaatada ugu badan waxay ku dhacday soomaali galbeed dad waxay ahaan sheekh iyo shariif leh dad dhaqan dad xoolo leh dad xadiibi ku reeyay ilaa daruushkii ama sayidkii noolaadee ayay ahaayeen laakiin markan uu siyaad bari yimid si xun buu ula dhaqmay oo baaba ah oo haldoorkoogii laga soo kaxeeyo dadkii ma garanaysaa xoolahoogii laga soo eeg xitaa qani bay dadkan ahayn qaxooti umay baahnayn umay baahnayn inay qaataan isagaa soo barakiciyey dee may horta marka hore dhulkoogii baan ku odhay in laga keeno isagaa lahaa eeg isagii markuu keenayayna ujeeddo kalu ka lahaa waata iminka maalin aan ka hadliyeen lahaa siyaasadda geeska africa waxaad moodaa inay siir bedelayso markii iminka maalintii ula ra-iisul wasaarahan la doortay oo kale waxay dadka caynkaasee la barakiciyey ee laga horkeenayay ee lahaa waxay idiin diidan ma garanaysaa dadkan dowladdiibay diidan yihiin iyo ciidan ahaan loo isticmaalayay iyo taasaa iska horkeen ka keenaysay oo markii dambena dhibaatada dhacday waxay ahayd ilaa axmed cumar jees uu ka saaro oo u fasiro may fahmin dadku war ka soo baxa uu yidhaahdo ma garanaysaa wax alla wax dadkan waa dad aynu walaalnahay waa dad aynu isku dhaqannahay ya haddii buu ku run yahay markaa eeg isagu wuxuu haystay dad difaacaya isaga oo ma garanaysaa markaa taasna waa tabaabinaysaa qaxootinimadan dadkii noolaa ayaa eeg haddii xero lagu sameeyey dawarsi baa lagu sameeyey inaad dawarsatid markaa waxa weeyaan heerkaasaa la gaadhsiiyey dadka sidaa u dhaqnaa walaalo markaa iska horkeen kaasaa keenaysay dee waa sida iyaga keliya maaha waa sida meel kastoo ka mid a somaliland la isku horkeenayay sawir baan hadda gacanta ku hayaa sawirkaas waa adigoo nin dhallinyaro ahoo tay xidhan oo labisan oo timi afrooya leh waa xilliga tallowday halkeed ka tallowday sideed u tallowday yaa ku caawiyey yaa kula socday haye walaal waxa weye halkaa tallowga aan ka tallownay horta waa anigii kuu sheegay oo waxa weye wajaale laakiin tabaabusuhu wuxuu ahaa arabsiyo oo guutada labaylaataneed ay degganayd sidaan kuu sheegayay guutadan labaylaatanaad oo ibraahim koodbuur ka tirsanaa cumar nuur kalex ka tirsanaa adugu ay u badnaayeen dad reer waqooyi ah ayaa guutada u badnaa dadka dibadda in yar bay taraaxaysaan u malaynayaa laakiin waqooyiga ayay u badnaayeen marka tabaabusho halkaasaa lahayd waxaan tegay markaa meesha wajaale la yihaahdo oo aan joogay oo aniga kuu sheegayay dee waxa weyn marka aad xurimada dadka u dagaalamayeen khasab bay noqotay in dadka la caawiyo aniga kula aminafig oo kale wixii dadkii la dhibayey oo geedballaadha ha noqoto soo jeedkan oogada oo dhan oo ay ku dhacday dee miisaankii baa ku dhacay jabhadaha oo dhan oo dhibaatada ugu badan halkaasay ka bilaabatay taa ayaa keentay markaa wajaalaan wala ka tallaabay oo aniga kule allahuna xusan biixa jaxsan adigu guutada madaxdii joogto dhan nin ismaaciyeele la odhan jiray islaa qaala uu nool yahaan filayaa nolol baan ku ogaa taalwalahu ahaa meesha carabsiyo ibraahim koodbuur aniga kuu sheegayay waa kan dee gabax gurigiisii aan wada joognay markaas tabaabushaha halkaasu ka socday gaariga laysaarayo markaa xitaa waa gaarigii guutada labaylaatanaad oo nin la yidhaha cabdi oo reer farweynaha beri dhowaad dhintay
وودي dadku way garanay gaalada aan loo baro cad bay ay ahayd guutidu xilgaan ka talaabaan marka kaas la isaray kaas ay lagu jalaxtay geeyay marka marka wad garanaysa een sida ay tahay iyo dadku sida ay hayaan okay asalna baad ku biirtay asalna marka yab yab bay ahayd ba ka waran hawlgalada aad qaybta ka ahayd ha walaal waxa weeye horta marka ugu horeysa hawlgalka ugu horeeyay lagu jibilsan waxa استيجي كتبوا تعالى كاس كاسوها وان قلب نوتش بيسنين ودوت قرن الساعة لان يرى يو دوت دلني ما يو يهلك ادو ارين يهي ودي ام وحوي وحاد يدي انا هين ايوها كاس كاسوها مركي دمبي وحوي يا مسقف باهي ده وحا ادو وح نقون الساعة الا كنت ميي ayis ka noqonaysa ya barka ya idinka wati barka breeshka si loo diyaariyo halka laga soo dhaqa waxe jigjiga laga abaabulay iyo baasha laakiin waxa weeyaan duriyo dheer idinka joogay iyo juuqda iyo waxa soo dhanba laga diyaariyay oo qorshe wuxuu halkay ugu dhaw bilowgi marka kaasa saas waha waxa weeyaan aadan salaaban iyo saraakiil badan ba islixsu marka dad wuxuu wax yar bay ahaano saraakiil aad u far badan way gashay waxaan tacliminta iyo deewad jabadi maxamed cali wixii laga abaabulayay waxaasoo dhan baa la isku wada geeyey marka obrishkaas kaasu ahaa obrishinaska kale ee taagnaa waxay ahayd markii qaaxa la furayay oo kale wada qaaxa beyska la sameeyey wadadan imika la yidhaah qaaxa way xidhnayd waxaa la doonayay in dusha laga soo dhuftay marka ciidankeenna bariga jira iyo shacbigii oo dhan ayaa lagu soo qaaday dagaal marka waxay noqotay ciidamadeen marka gurmadku hargeysu ka bixi jiray gurmadka u baxaya dadkeena xaggaa laga leynaya hargeysa iyo hadib dhuufsama reeb iyo meel walba laga soo abaabulayay toobi xaggaan uu ka yimanayay xaggana uu ka yimanayay marka intii joogtay snm xilligaa waxaa la goostay in laga xidho taakulaynta micnihii taakulaynta xaggan ka imanaysaa waa inaynu jidgooyo u xidhnaa si taas ayaa la sameeyey marka ciidankii galbeedka joogo dhan ama laanqeyrta ha noqoto ama ayaa wuxuu u gudbay xagga meeshii la kam bukor ayaa markaa dagaalku nagu qabsaday kaa kaasina wuxuu ahaa mid oo waxa weeyaan jidgooyintii la gelayay ayaa waxa ciidan baaba dhex deg aan ugu galayba meeshii magaaladiisa ugu haystaa marka dagaalkaasina wuuna qabsaday marka waxaad odhanaysaa waa mucjisaad mucjisadaha taagan bay ahaayeen ciidan ahaan marka la yidhaahdo aad u tiro badan ma ahayn laakiin baabuurta meesha timid ilaa 12 baabuur oo isjiid bay ahayn oo gurmad dhan ah waad garan kartaa markaa intaa inta u babac dhigaysay marka alxamdulilah waxa weeyaan maalintaana maalin bay ahayd marka rasaasta dhacaysay sidii wuxuu dhacayeen waxaad la yaabaysay maskaxdaadaas runtii may keenin maalintaa dhaawac badan nagumu dhicin marka waxaad arkaysaa ilaahay xigmadiisa uun dadkan ay waday un yeko intaasoo baabuur oo wata wixii oo dhan uu kaa il horreeyey aduna aad socotid waad dareemi kartaa bicos marka aad meel ku sii jirtid iyo marka adoo maraya dhexda lagu gala waa laba arrin oo kala jaada marka kaasi way jirtay walaal waxyaalaan kasii xusuusanahay ballaca banaa jiray isna oo de markaa waxaanu jeclayn in la dagaal gala dee marka kaa balacbana uu jiray waxaa kaloo jiray kaa meesha la yidhaahdo duruqsi ou naga dhintay nin la yidhaah hilaac allahu naxariistee ka balacbane waa ka uu nagaga dhiman doono xasan saleebaan sarkaalkii ugu horreeyay uu nagaga dhiman doono waa balacbane kaa waxay naga dhintay nin dhakhtaro la odhan jiray allahu naxariistee hilaac waa ka xaggaa marka step by step kaasay walaal u socdeen kaa dhintay balacbane saleebaan xasan saleebaan waa ninkii hoostiisana la miinayey miyuu yahay waa isagaya laydka adkaaday oo waa layd jabiyey mise idinkaa jabiyey may may dagaalku wuxuu ahaa walaal waan soo weeraray si fiican baanu ilaa waxaan soo kacnay bay ahayd waa berigii waan ku waaberisanay meesha marka xigmadaha ilaahay kuu sheegay qofka kitaabkeena ku qoran tahay qofka saacadiisa iyo daqadiisa ma dhaafayo
marka waxa dhacday walaal dagaalkii si fiican aan u jibinay nimankii waxa dhacay marka allahu naxsa xasalaban ciidan kan ciidan baabil ka yimid ayuu aha ciidan kan laga hawlgeliyay meesha ciidankii baabil marka inaan dhaawacmay marka aysan waxay kaga duwanay dadka kale qofka dhaawaca iyo intiina wada socotaa way isu naf baxayeen xagga kale laakiin waxa laga yahay haduu qofkii dhaawacmay in laga tegayey markaa eeg moralka qofku kuma dhiiganayo markaa inuu dhinto dee laakiin markan kale kalsooni baad ku qabtaa inaan lagaa dhaqaaqaynta ama aan lagaaga tegayn meeshi taasoo jirta ayaa allahu naxsaxa salabaan innamadii inaan ka mid a dhaawacmay inankiibaa markaa la doonayay weligii waa dhaawac yaa inaan laga tegin horta taasaa keentay dee xisaabtii ku jirtayna waxayd isaguna dhinto inankii maalintaa la doonayay nolol baanu ku helay dhaawaciisii marka halkaas sad arkaysaa nafta ilaahay dilayun baa dhimanaysaa wax ilaahay waday dee inay tahay oo ma garanaysaa qadarka waayan baa ahayd marka walaal taasi sidaasay ahayn belgubad loo kala jiray iyana oo kanaga dhintay ninka la yihahdo allah naxariisay daahir dubad yaa marka dagaaladaas waxaan kuwa xaggan ka dhacay okay waxaa jira 1948kii afduubkii diyaaraddii somali airline ee adisaba lasoo fariisiiyey waxaad ka mid ahayd dadkii wadahadalka qaybta ka ahaa haddaanan qaldanayn bal ka war way jirtaa oo waxa weeyaan markaa iyada ah waxay ahayd snmt waxay kala degenay waa nin kuu sheegayay qaybo qaybta koonfur galbeed waxaa laga xukumayay meel la yidhaaha waasa iyo oo adise markaad joogtid ayaad xaggaa u kacaysaa badhna waxaa laga xukumayay hareergii hareergii waxaa laga xukumayay waxay ahayn wixii ilaa xaggan xiga ilaa beledweyn hareergahana laga xukumaa marka waxay noqotay taliska iyagii inaan u baahnaa anagu annagoo ka nimid faranta ha baari meesha la yidhaah ha marka waxaanu ka wada nimid xagga marka waxaa dhacay xasraawi allahu naxariistee waan idiin sheegayaan kulaa taariikhda snmta ee meesha ugu badnaa ee xasraawi joogay waxay ahayd koonfurta aan joogna waanigii maalintii sheegayay ka taariikhda lama khiribay waanigii dil oran jiray maalintaa marka adugu waxaa nimid goor dhexda intan ku sii jiray waxa weeyaan markaa telefoonadu may jirin dee laakiin waxaa jiray ciidamadu waxaan aan isgaarsiin marka ciidankan etoobiyaanka in la soconno ayaa markiiba warka helay diyaarad baa la keenay markay cadan kasoo talooday ayay marka intii oo dhan baa waxay noo sheegayeen in diyaarad snmt ha oo dee snmt bay u yaqaaneen moogta ama sdf marka waxaa dhahay snmt diyaarad baa u timid adugu lagta casarkii waa meesha xafiiskeeni tagnay oo iska dee damaashaad aada baa loo faraxsan yahay moogta marka labadii habeenima markay ahayd ayaa innaga waxayna qaabilsanaa waxaa si gaara haddana securityga nin corneyl markaa noo yimid ninkii corneylkiibaa wuxuu yidhi hawa etoobiyaan habeenkii lama baxo habeenkii lama soo socdo 11 hadday tahay waa bandow yaabnay oo maxaa dhacay oo xilligii baanu tagnay markaa siduu loo waday wuxuu la geeyay airbotkii because iyaga dee awooddii leh diyaaraddiiba lanaa geeyay markaan diyaaradda u tagnay oo nimankii oo waxaa la jooga siciid xabdiisu siciid xabash markaasay yidhaahdeen waa ninkan waan markaa cawliya waan isgaranay ha cawliya igu soo dhegdhegay iyo
باش عاد تكون انا نقراني لكن عاود بان وانا نتكلم تكون انا نسكو هل كيبا انيكا ليقو ريتي الى ان لو ريقو كحل قال لك بلعبو الا يا مركي اللي مانيسي حوين وضع هذا الكيو نحدح وضع هذا الك عدة وديبانها مركا سيراني و دير لي بوتري سيراني و لو يدي دونا غوشو ولد وسير كلمات دبدا اي مركا اير بوت كفديبا مركا ايغنو كوميل خرير مينا لهين ده سوماليا ايتوبيا مي لهين مركا لكن تاليانيغا ايا غان كلا اها او سيمريسي مركا ولا ساس هي ددكي ساس روتري كور هلن مركا ددكي باسن تشريسكا اها يا او تشريسي لا تشرسدي ماشا ده اي جوغي ديدي دي مركا حيل ادق نويت رنتي او ادي ادو ادق لبد دنعبا دنع حق اسلمته waxay ka ahayd dagaaladaas lagu jiray iyo de waxaynu maraynay runtii waxay ahayd de ilmaha markuu dhaso markiiba ma socdo siyaasiyiin uu nuu soo socnay runtii waxa loo oran kara wax ilaahay wadeey wax binaadmiyo waxas ka shaqeynayeen ma aha sidii u socotay ama islaam taxajideedu ahayd marka Ethiopia lifteeda abaara ka taagna oo wax weyn international ahaan baa lagu barashar gareynaya airportkas habeenka aan joognay iyo maalinta iyo airportku wuxuu ahaa meel aad xawli u adeeg wuxuu socday gurmadkii waxa taa ka galay abaar aad u xumna wadanka way ka taagnayd marka waxyaalaha soo dhan ayaa isbiil biirsanayay oo oo tiri meesha marka wada hadalka goosho waldo marka anigu iyagu meel bay fadhiyaan laakiin cida xiriirka dhaxa ah waa aniga iyaga ismay arkeen cida iyagana u sheegaysa qolad kale u sheegaysa marba wixii jira ayaan ahaa anigu marka qolada diyaaradda iyo dadka kale ee joogaya ha wasiirka arrimaha dibadda iyo chairman-ki DSNM de labadaas warka la siinaya kuwaas la hadlaya ama kuwaana xiriir waxa la siinayeen gacantii kale ee talyaaniga ahayd iyo wixii adeegsanayeen anagu ma garan karno laakiin anagu waxaan la xiriirinay oo xiriirku naga dhaxeeya waxa weeyaan Siraayo Fadhiya iyo Ethiopia oo ka wakiil yahay goosha walli iyo tiimkiisi kale gaanu iyagaan xiriirinaya waxaad xiriirinaysaa Siraayo Fadhiya walda iyo dadka iyo qolada Cadami qolada Cadami ha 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 maxay dalbadeen baasha iyo Cadami iyo qolada diyaaradda haysta la qolada ma waxay ku jiraa ila labadiiba aad u ka dhabaynayaan ha waxay dalbadeen waxa way markaa ugu horeysay maxaa dalabka ugu horeysay idaacadeen imko laga heli karaa waxay ahayd in dad ku xirxidnaa arday oo fakatir sanayd oo man dheera ku xidnayd oo dil ku xukunayd in aan la dilin horta ayaa kowid ha number 1 ahayd oo de wax standard taagan ba markaa jiray kalabaad wuxuu ahaa in la sii daayo siyaasiyiinta oo ka tir oo ka mid ahaayeen Ismaaciil Cali Bakor Umar Cabdi Qaalib ya aduu dadka in la siidaayo ya okay labada qodob ha waa si wateen siyaasinta iyo marka hotline waxa ah ardayda deen leeyeen lahaaba marka waa sababta dad aan meesha uga helay dad fara badan ma garanaysaa pressure aan ku saarin oo taasa qoyanayd labada ya okay ya maxay dawladda Soomaaliya kaga jawaabtay talabkan markii hore way dafirto waxay adigu dadka waxay ku tiri waxa ka mas'uul Ethiopia ya ay ku ogaatid laakiin xaqiiqda rasmigu markan talyaaniga lala hadlay ayay wadadu maraysay ya oo in aan lama dilayo wala soo qaaday
وأنا سببت أن لول لين أنت إلين والله حكومي دل فلنتون بحر سعيد ولا دون يدت كأن لو بقدين كذي وحنا أردنا نقدر كيسينا واحد دت كأن مجالنا سعيد ده لو صم أيو هستيتين مركا دولة تبيان ويسوس شيء كسي مربع ضل كل قطبي ولا قطبي مركا قال كتب واحد لعيسين ليلات ديارتي إن ما كوا قرحنا يعني راح أنا ملان كان كتاعنا أرنت وعكرم بتشتي وده very serious عادي عاد أرنت عكرم بينقونس يا مركا أول إسكو يا عي على إرث بدع عي واحد قال كسو قطع إيربوت كسو إنت صوت ديار تشوغان ديو ديو دنا فوكس كوه هاي سما إيش إن لها كوه هاي سو يا طلوا من القرح مي قرح إيش مركا دو واحد حرج عاد أو أذك ويتوب ينا أك شيء يا دو واحد فهم إيش واحد مش كتاعن يا حرج بل وقلين هر قربت قلينه لقوا برشر قريني يا بروحه كورنتها أدو وادين لبضو كلا دب قاتم تد كل هاي استياشة كور هذا كل هاي استا وحول هنتي ده ما وحنور دغنا سي أدو في عن هنتي عمرك يقول ريسيبه وحلو حيد تلعب السنة أما الضمر أما ضد كان له ولا البلقي وهي حنوسنا يي تلني بتشري لاوع معنك سكور تجاهها لاوع بكو يالي إن الدوي إن قلنا سال هذا شيء وحصلنا وهي كلنا يلاو شو هو وحي السعودي ده مركز حلقة يذا ده ريلي هالجنب بتشتي مركز ديارة ريلي يوجا ده واحد يقول فرس ريلي يوجا ريلي يوجا نقول شرعي تني ما نقول حصل يا وحن دل سو هاي استو يهين أنا وين أنا ندك اللينين أنا نوشيد ها ونوشيد نبدأ مركبوا الشغل عظم يروح لأن كان واقف سلامتي إنه وسكو يجي بس قصين نقول يا هذا أفتو بياسي إيو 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 كركابكي هيا هذا ناس كقرار نقول يا ها هو حوليهين لين كان دوان منك أسلمتها ها لين كان واقف سلامتي مركا وين البروغرام قصي قف كان يعني أن أصلاً إني وعي قرين أنا وجدت ذا نولا هاي أن حل جا واحد صعد أكله وهاي بين ول بدي الدجال دي يصعد إيه وحيرنا على أن تذكر بل لو مشي كتير وحنا مركا إن أي هلكا كهستان أي كتيرين معي لي ما إن سفي عن لو سلوا حكوا عدينا يا تذكر مذا إيه جا أيا دبوا راعي أفتوا ياسه إلا للخوف أي المن قنينه؟ ها مركز تاسع ديكو عدهين. ماشاء الله كوب جرجر تمس هنو إثيوبيا سومالي جديه دي معها. ما بوقت السو. وياه إثيوبيا حالات نصية وعركتها. لما يوحوا أركي سيجو. ميد كوت تاجر سنة. بما ما تاجر يو حب ما هبا. هو يعني ماشي حرج بيجو كسر. سياسية. حالات بيجو كشرتي. مركا مصيبنا وح كففرة ويدونسة إذن باش هذي لقرحيو هلا وخطر سموك يا مركا هرت إنك عنكو هنك أسرة ما كويسه وحوين بواحد ومشي أنا وح الله يرين يا خسارة يا ومح دوالة بيجي يا مكتن الجروب كيا ديار ضع فتوبي أسرة مية كتر سنعين وواد ويد سك ما يتر سنين. لا عول بكت السنة أولا. والسبب تحوين عول وحها. تتكي وقوي جن لك حي. أك واحد شري واحد نقولها ما سوى شو سعته. أما يشد ويالها أما سراكيلها وقوي جها. أي واحد وقوي جوين لك حيا. عول قلها سك مدها. وين بدك تقتل وقادي. مرك عول وين؟ إن ما قرنا ساعة. لين كنا يسقط الشغل دي يا. لما كنا بقول. ها ها ها. دين كنا مرينا يوحن بقول بس ندعوا. مركم إيش قليه. ها. يا. دي أردي في غير كي نقولي. نبغى كوا أبتيا كنا. أرنتا كور. ولا ويتر تا أرنتاس ولا ويتر. تاوضيع. هل كوا حين ما أنت كوا كنا قيم كلو كم دبرامج كوا يشوك. وحنو مرينا كل يسقال بقول يا فريستيتكي
يافتوبكي دياردي سامان تكويلاتي نكرومي هيلكودا انت برامج كامل لما تكون كل مدونه في امان الله.